Soomaalnimo ayaa halka ku soo gaartay Soomaalnimada la ku tixgelinayna ina dhiiqo gasho haddana Soomaalnimada isku taagnaaw afar qof oo ka maseersan maya qofka qabiil buu ka dhashay dabcan adigana waa oga maanta inaan shaqo ku lahayn waxaa lagu riixayo annagana maanta xitaa anaga hawiye ah odaga hawiye kuma dhahay qabiil af qabiil meela soo fadhiiso laakiin dadku waxaan u sheegayaa meelaha la taagan ninka asxaajiyo ma ahan hawiye ma aha inaan aqaano aniga abtufsigiisa iyo saakooda daba joogay heerku ka dhashay halkuu ka yimid asal ahaan aan xaqiijiyey bashiir xaajiyuu la hadlay cabdulaahi xaajiyuu la hadlay ma fahamtay qofka nasabkiisa lagama saari karaa qofka nasab weye waxa waa nasab qabiilnimada waa nasab marka anaga soomaalinimadii say kuu ahayd kama leexinayno maadaama ciyaalka xaafadda aad tahay maadaama aadan qof qabiil islaamiyad aadan necbayn maadaama aadan qabiil cayin arinkaagan baarayay adoo iga raalliya arinkaaga markaan soo baaro waxaa iisoo baxday asad xaajiyow inay jiraan rag iyad youtuber ah oo youtubekaas xifaarteeda ka dhexeeyo oo kugu naxay oo ka naxay maanta viewga haysato iyo subscribeka haysato intaana inay tahay dhibka sababto gabadhii waa la hadla sahuur waxay ti weligay tahay ma xumay ninka dhibna iyo magiisa wallahi gabadhaas darteed maa gabadhaas waa dadka isku dhowo maleeshiya ka mid nahay saaxiibaan nahay anugeeda aan cunto u keen jiray dacni waa isku fiicnaan ilaaha u naxariistay koode laakiin dadka soomaalida ayaa waxay noqdeen markaan yani goobta ku caawinaysay soo duub markaa la hadlaysay soo duub qoraalada isku qorteen soo duub iyo cadeem iyo waxaasay noqdeen mafahante sababtaas aan usoo jawaab waayey sababta uma qanaayna yani dhibtalii geystay ama yani wa shamsilii u qaada ma ahan anigaad iska xanuunsan aniga hawadaas ka maqnaada mar ku fiicannahay alxamdulilah yani qof abaal sheeganaya mii dadka badan caawiyey meela soo fadhiiso laakiin dadku waxaan u sheegayaa meelaha la taagan ninka asxaajiyo ma ahan hawiye ma aha inaan aqaano aniga abtufsigiisa iyo saakooda daba joogay heerku ka dhashay halkuu ka yimid asal ahaan aan xaqiijiyey bashiir xaajiyuu la hadlay cabdulaahi xaajiyuu la hadlay ma fahamtay qofka nasabkiisa lagama saari karaa qofka nasab weye waxa waa nasab qabiilnimada waa nasab marka anaga soomaalinimadii say kuu ahayd kama leexinayno maadaama ciyaalka xaafadda aad tahay maadaama aadan qof qabiil islaamiyad aadan necbayn maadaama aadan qabiil cayin arinkaagan baarayay adoo iga raalliya arinkaaga markaan soo baaro waxaa iisoo baxday asad xaajiyow inay jiraan rag iyad youtuber ah oo youtubekaas xifaarteeda ka dhexeeyo oo kugu naxay oo ka naxay maanta viewga haysato iyo subscribeka haysato intaana inay tahay dhibka sababto gabadhii waa la hadla sahuur waxay ti weligay tahay ma xumay ninka dhibna iyo magiisa wallahi gabadhaas darteed maa gabadhaas waa dadka isku dhowo maleeshiya ka mid nahay saaxiibaan nahay anugeeda aan cunto u keen jiray dacni waa isku